magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland waxaa maanta kulan ku yeeshay ilaa 40 urur oo ka shaqeeya bulshada rayidka waxaana ay ka arinsanayeen doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada oo dhowr jeer dib u dhac ku yimid qabsoomidooda iyo xulida xubnaha cusub ee guddiga komishanka qaranka Soomaaliland oo haatan axsaabta qaranka ee dalku ismaandhaaf ka taagan yahay soo xulidooda kulankan ay yeesheen ururada bulshada rayidka ah ee Soomaaliland ka hawlgala oo warbaahintu dib u joog ka ahayd markii uu soo adlaaday kulankaasi waxa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha dalada ururada aan dawliga ahayn ee Sons of Anwar Abdirahmaan iyo mas'uuliyiin kale oo ka socotay ururada bulshada rayidka ah waxana ay golaha wakiilada Soomaaliland u soo jeediyeen in ay waajibkooda sharci ka gutaan xubnaha cusub ee komishanka doorashooyinka ee dhawaan la filayo in la horkeeno golaha wakiilada waxana mas'uuliyiinta hadalkoodii ka mid ahaa waxa maanta halkan isugu yimi bulshada rayidka ah ee Soomaaliland si ay ugu hadlaan ama u falanqeeyaan khilaafka imika ka soo cusboonaaday Commission-kii cusbaa ee la dhisayay. Arrintaas oo muhiimad weyn loo arkay markii la falanqeeyay kadib bulshada rayidka ah kelmaddii ay arrinta ka oran lahayd waxa inuu sheegaya ama ku dhawaaqaya gudoomiyaha arrinta ugu muhiimsan ee maanta ka doodayna waxay ahayd arrinta commission-ka cusub ee lagu wado inay ka hawlgalaan ama ay ka shaqeeyaan doorashooyinka nagu soo socda haddii Ilaahay yiraahdo ee qaran qabsan doono arrinta commission-ka inta aynu ka warqabnaa ama aynu ognahayba xubnaha waa la soo magacaabay kursi waa soo magacowday saddex xisbiyadna waa soo magacaabay xukuumadduba waxaan moodaa in iyadoo aynu haddii dib ugu yara noqono labadii sane ugu dambeeyey khilaaf iyo muran ragaadiyey oo caqabad ku noqday doorashadii qabsoomi lahayd waqtigeedii in ay muranadaasi ay aad u ragaadiyeen maanta waa uga mahadcelinaynaa in laysku afkartay in 7 xubnood la soo magacaabo 3 xisbiqalada iyo xukuumadaba uga mahadcelinaynaa laakiin waxaad yar moodaa in maantana hadana khilaaf kale iyo horle inuu soo muuqday faalis uu soo bilaabayo marka annagu oo ka doodayna arrinta annagu oo eegayna masiirka ummadda reer Soomaaliland annagu oo ka duulayna doorashada inay tahay tiirka ama billarka ugu weyna dimuqraadiyadda iyo magaranaysa horusocodka dalka annaga oo eegayna inay doorashadu tahay waxa kaliya ee qaran ku dhismo annagu oo eegayna in doorasho la waayo ama doorasho dhici weyda dalka iyo qaranka saameyn ku yeelanayso waxa aanu maanta aada xoog u saarnay oo aan uga wada hadalay in arrinta commission-ka cusub ee la soo magacaabay in loo raaco xeerka xeer number 20/2000 kaasoo sheegaya oo caddeynaya sifafaalaha ama karakteriyada ay noqonayaan xubnaha ururada muxuu ahaa urur noqonaya commission-ku qodobka labaadna waxa weeye in commission-kaas laga fogeeyo wax kasta oo xurguf iyo ku keeni kara qalindaar ku keeni kara commission-ka doorashooyinku waa asad qaran waa hanti uu qaranku leeyahay maadaama uu yahay hanti qaranku leeyahay looma baahna in la carqaladeeyo ama la siyaasadeeyo ama la xajiimeeyo waayo waxa weeye meesha keliya ee aynu u baahannahay inay si habsami socoto doorashada inoogu qabato marka waxaanu xoogga saaray inaanu soo jeedin inaanu ku celinno cod dheer iyo cod gaaban ba ku sheegaynaa in commission-kaas aan la siyaasadeyn la ilaaliyo la dhowro la tixgeliyo maxamed xuseen jaamac star tv hargeysa